dalka jabaan ayaa wajahaya hoos-udhaaca dhanka dhalmada iyo taranka ah muddo ka badan labaatan sano taasoo la filayo inu hoosudhacani sii socdo sababo badanoo jira darteed waxaana jira dhowr arrimooda ka qayb qaadanaya hoosudhaca taranka dadka jabaan oo ah daldhaqaale ahaan ka mida wadamada adduunka ugu horumarsan waxaana ka mid a qodobada sababbaya hoosudhaca taranka iyo dhasha dadka jabaan heerka dhalmada oo hooseeya jabaan ayaa xagga hore kaga jirta wadamada heerarka ugu hooseeya ee dhalmada adduunka waxaana qiyaas ahaan hooyada reer jabaan ay dhashaa hal qof sidoo kale labiyo afartan boqolkiiba dumarka reer jabaan ayaa aan waxba dhalin noloshooda oo dhan taasoo dalkan ka dhigtay mid ay ku yaryihiin dhallaanku waxaana dowladda dalkaasi ay sheegtay in arrinkani yahay musiibo qaran qodobka labaad ee sababaya hoosudhaca taranka bulshada jabaan ayaa ah tirada dadkii dad ahaa oo batay halka tirada dhallinyaradu ay yaraadeen sidoo kale guurka ayay ka raagaan bulshada jabaan waxaana sabab u ah dhowr arrimood oo y kamid tahay cadaadis dhaqaale oo saaran bulshadaas qiimaha miciishada ayaana ah sabab kale oo guurka meesha ka saartay dalka jabaanna waa mid kamid a wadamada ugu qaalisanee adduunka lagu noolaado dowladda jabaan ayaa hore isugu dayday inay yarayso oo xakamayso tirada dadkeeda oo ad badnaa balse waxaay kala kulantay sodonkii sannee ugu dambeeyey dhibaato ay ilaa iminka kasoo kaban leadahay ugu dambayn dowladda jabaan ayaa qaaday tallaabooyin dhowr ah oo wax looga qabanayo taranka iyo dhashaa si kor loogu qaado tirada caruurta ku dhalanaysa dalka jabaan i uga adeego meeل kasta ku bixi biilasha udir hana lagaga soo diro meeل walba ka maamulo akooنkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari nolohaada dhaaale remer wl